aad iyo aad baan ii salaamay kulliginba meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan ii salaamayaa maanta dhexan baa jirta kofiyadan ni saaxiibka fanax la yiraa ii soo gaday marka wuxuu yidhi mar alaale markaa leifka soo gelisid maalin keliya hadana ahaatee oo imaan arkaa baasha haddii kale waana inaad iga sheegtay imaan kuu soo gaday marka waa saaxiibkay dhexantuu iga soo gaday wuxuu yidhi baasha madaxa timaha dhaadheer yaan lagaa jarin timaha gasho marka dhallinyarada joogta hargeysa waxaan ka codsanaynaa kofiyadan oo kale ay soo gataan si aan timahooda looga jarin marka aad iyo aad baan ii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad howluhu way iska badan yihiin aada iyo aad ba u badan yihiin maanta insha allah waxaa inoo soo bixi doonaa kaftankii siyaasadda oo aan ku soo qaadan doono hadda dhegaysta waxaan ku soo qaadan doonaa sanadkiina dhaafay 2017 soo maaha intu sanadkiina dhaafay waxyaalihii ugu adkaa ay soomaali soo marto ragga siyaasiyiinta ay qaabkii ay ummadda soomaaliyeed 2017 sanadkaa lasoo dhaafay ay u arkayeen ama ay qaarkood ay sameeyeen ama madaxdii dhaaftay waxyaalihii kaga tageen waxyaalihii dadka ugu cajaayibka badnaa waxyaalahaasoo dhan baan nii soo bandhiginaa madaxweynaha ugu hurdada badan madaxweynihii ugu socodka badnaa madaxweynihii ugu hadalka jilicsanaa madaxweynihii waxyaalo badan baan nii soo bandhigaynaa maxyaalihii ugu qabadka badnaa kii ugu waxqabadka yaraa wasiiradii qaabkii waxaasoo dhan baanu eegaynaa waxaasoo dhan baan weygan oo dhan isku soo dabaridayna bal imaanu dadka tusno bal yaa wax qabtay yaanse wax qaban maxaa loo qabtay xaggee ka qabteen maxay sameeyeen marka had iyo jeer waxaanu eegnaa dhinacyada hargeysa hadda waxaa ka socdaa timajare ka bilowday ciidanka booliiska magaalada hargeysa waxay ku dhaqaaqeen inay ciyaalkii timaha ka jaraan muuse biixi 10 waxyaalood ee waxqabadka ahaa uu rabay inuu sameeyo ayay ka mid tahay iyadoo codana waa inahayna isagoo le waxaa haddii aad doortaan waxaan samayn doonaa imaan ciyaalka ama dhallinyarada timaha dhaadheer ee timaha la baxday imaan timaha ka jaro wiilasha yareer ee surweelka isku dhejiyey oo aan garanayn bal gooray gashadeen iyo siay u gashadeen aan la garanayn aad moodid in lagu tolay kuwaana imaan ka qabto magaalada waa 10 waxyaalada ugu horreeyey ama u ahaa inuu sameeyo ayuu durtaba kii ugu horreeyey uu sameeyey haddaba dhallinyarada ayaa dacweeyey dhallinyarada waxaa dacweeyey nimanka bidaarta leh nimanka bidaarta leh ayay waxay ka mari kari waaye meel la ka mari kari waaye waxay yidhahdeen madaxweyne dadka timaha badan ee dadkaan timaha lahayn hadda dadka aan timaha lahayn baa badan mugta marka dadkaan timaha lahayn baa dacwad ka fidiyey ah in muuse biixi ay ku yidhaahdaan dadka timaha leh in nala ka qabto wey timaha dhaadheer weliba lasii baxaya timaha caadi weeye waa lala baxaa laakiin markii lasii baxaanba dhibaata ku sameynayaan dadkii aan timaha lahayn oo xiirnaa wasiirada hadda waxaa u badan muuse biixina kuwa aan timaha lahayn kuwa soo doortay oo inta badan la kaambeyngareen timama lahayn kulli waa wada xirnaayeen marka waxay u kaambeyngareeyeen in ay dhallinyarada timaha ka jaraan ay timaha yidhaahdaan ha laga xiiro haddii ay diidaanna jeel hala geeyo marka arrintaas iyada lafteeda waa falanqayn doonaa marka waxyaalo badan ayaanu rabnaa imaanu samayno isku soo dubaridno marka dhallinyaradaas laftigoodu bal qaabkii maxaa looga jaray maxaa keenay in laga jaro xilligan maxay faa'iido leedahay in laga jaro iyo in loo daayo maxay dhiboo ku keentay iyada laftigeeda waa eegaynaa iyadana waxaa jirta magaalada muqdisho dowladda ninka la yidhaahdo farmaaj waa madaxweynaha baanu siinay shahaadaanu guddoonsiinaynaa madaxweynihii ugu qudbadda soomaaligiisa horta weligii ma dhegaysateenayd soomaali ha noolaato
هيس راعدو انتا سنبويرا ما عرقتا قدباد حزازيا او اس هيساتا او كاق قدانتا او لغي كرتد او بيكور دي كرتد او كويدية ولغا ما عرقتا مرقو سو استاغو سومالي حالنا عرقتو سومالي واسجعلا سومالي جيسا لمتلا سومالي جيسا ير كلمدا سومالي وكوها الله يواس كلمدو كوبان او ير مدحوينة مرقا ما هايو سومالي وكوديقسيو ومدى السوماليات ووضع حتى هذي سحر هاي حتى وصار كرب سيدي مدحوين ياشي هوري أما سيدي حلي مدحوين وقدم بي مدولو أف سومالي جيسو أما بلغدي سوى سريس أدو سريس بلغ في عمبولها والسومالي جيسو ويقاني لكن مدحوين فرماجو أف سومالي جي با حوار كغدعي حوار با كغدعي مركا وين مكسو العليو سومالي ولا الوز جعلها وابنا يما سجعلها سومالي ولا المد بينها وابنا يما منها maxaad umada dadka iyo dalka u haysa mustar madaxweyne ma sii gudbin karo waxa weeyaan halkii xaraf ba ku istaagay wa ku istaaga wali ma arto qof intu hilib laqay oo cuna ku istaagay saas ugu istaaga Soomaaliga madaxweynaha adad ka wan tusayna qudbadiisi baan soo celiyna madaxweynaha balimay balimo nin yahay in Soomaaligiisu yahay Soomaali sax dadka deeqsiin kara marka waxyaalo badan ayaan fiirineyna in maxaa keenay xilligan amni darada guriga Ethiopian baqaar waxa lagu leeyahay maanta lagu soo dhaco waxa lagu leeyahay halkii Soomaali dawladdu ay dadka iyo dadka badbaadin lahayd hadaan maanta dawladda Soomaaliya u tagto tara gurigeeyo waa la soo dhaacay waxa kale Ethiopian boo soo dhaacay ciidanka Ethiopia soo dhaacay ciidanka Oromia soo dhaacay ciidanka Imaraad boo soo dhaacay ciidanka Turkiga boo soo dhaacay ciidan hada gurguri guri kasta dawlad baa lagu qaybiyay qofkii garan waayay dawladda uu diraan dawladda saawirsa dawladdi waxa ka joogta 20 askari uu diraan waxa jira dhutaan ugu masuul ka meenhiin dawladda saxalad sabaysay dawladda sa ka dambaysay marka waxyaal badan ayaan nihayna aad iyo aad baad u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba oo idin mahad celinaya insha Allah qoftanka siyaasadda waa soo socda waa xiiso badan buu leeyahay sanad wal khair baan nihayna insha Allah saynoo kala kaxayaa